والله حدود لك عرو أصلا بقتي أقولك قاديسي ورنفتو حوله الحول من نويهين خير ماذا الحول من نويهين أنت أنسى عبولي ذا قريان كاري سوقات ماشان سكر دوبان كوا كسوف كلا هدر ملا هاي ماذا أيوة بقتي أو قرقة قادي كنوا كون قدام بحلوة شو لأنك زود دي بطل إلهي ما نقول لارتيو سو قارقة سعب دبا أرضكو قارينا كل إسكادة فغري أوفي دي نمان كان قواليس تاه نوعا لا يا هاي واجي مدينة نبي الله محمد يهودي قيانت تلو شوريه لا سالة غي يلا فضوا كسو بعد واحد يقفت قيانجارة والله مبركاس لغي هلو هدر انت كشيقي ما يه هل الله يالي marka waxaan leeyahay wixii la qabto oo al shabaab ah qofti laga helo wixii waagaas leeyra waxa lagu sameeyay horta saas lagu sameeyay mid labaad horta al shabaab diin ma hadda tiraa iga la xoolahiigu diintii ka hortimid war hadda tiraa dukaankay iga bax diintii ka hortimid war hadda tiraa naagay iga dhax diintii ka hortimid horta iga diintii ismooday horta al shabaab diin ma ayaga wax ka sameeyay wax diintii ka hortimid hadda dhuma la ku jiraan godii ku jiraan nin god qotay waa aragtin geedo xun ee korka walaan baystaan godii ku jiraan ma waxa salaan ku dhaarshaan ku fiirsana dhuma la xidib ray iyo meeshan ay fadhiyaan ciyaalkan yarka uma baahnaa koox yar horta u direyna inteena kana waa kasi gudbayna ala shabaab diin maahan hadda tirsa kawaad ka xaraan way ma diinta korti lagu dila meeshaanana waana aranaya ila idinka isgaari maynana culimadu qeyr allah siiyo ayaga wacdi noo dhameeyay qofta waxa kula dagaalamaynaa maahan tiro waa niyad iyo ilaahay dartiis ilaahay dartiis aan u dagaalamaynaa ilaahay dartiis aan u soconaynaa waa guryaheenni meel ay ka aadaan male wallahi haduu dhaka carro asagoo baktiya qore ka qaadiisi war naftu xoolahoodu xoolo ma noo yihiin qanimadoodu xoolo ma noo yihiin intaan sacboolayda ah qoryahan kaalay soo qaatay meeshaan iska dhooban kuwa ka soo fakado hadeer meelahan yimaada ayagoo baktiyey oo qoriga qaadi kan waa kan gudoomaan baxda waa jooga ninkii soo dhiibay ilaahay baan ku dhaartay soo gaariga saab dibe ord ku gaarina kor iska dhaaf qoriga u ridi marka nimankan godada ku jiraan waa niman yar insha Allah waan iska dul qaadayna wixii duco iyo tiftifka tiftifka ilaahayna waa uleena ducana waa u mareyna dawladuna waa u joogta ogaada ma aan tiftifa taa salaamana taa lagu deeyaa kaliya ma dawladda u joogta faataxadana waa mareyna galabta ninkii faataxadaas inta marno asagoo tiftifa la arko suldaan iyo maamulka gudoomiyaasha jooga dawladda haddaan ahna waa u joognaa siyaada ah ogaada tiftif haddii aan islahayeen waa la kugu deynaa meelahan oo xoogaa inaad ku badbaadiyo salaabaana kamid tihiin waxaasna waa aragteen ka toobad keena ilaahay uga cabsada.